waa tuulada Muuri oo xilligan ku jirta jabi ka duwan kii hore yacni ma ahan midkii lagu yaqiinay marka loo fiiriyo burburka iyo dayacaadda ka muuqata tuulada weligeed ma aysan yeelan maamul iyadoona dadka degan tuuladan lagu qiyaaso 4,000 oo qof marka lagu daro shacabka ku nool tuulada Idimow waxay gaarayaan 6,000 oo qof kuwaasi oo ku midaysan tuulada Muuri aan dib u milicsano xaaladihii kala duwanaa ee ay soo martay inta aan goobjooga ka ahaa xaaladda Muuri iyo tuulooyinka kale ee ku teedsan dadkeedu waa dadka ku nool nolosha caadiga ah waa meel baadiye ah oo ma ahan magaalo waxay leedahay goobo waxbarasho marka laga reebo kuwa lagu barto maadiga ama iskuulada loo yaqaano inkastoo ay jireen meelo kooban oo ayan dadku ka warqabin haddana xaalad jahli oo dhan maadi ah ayay ku jireen caruurta ku dhalatay tuuladan isku raranka ah laguna magacaabo Muuri dadka deegaanka waa beeraley soo saarta dalagyada noocyadooda kala duwan marka laga reebo muuska cambaha saytuunka babayga liinta dhanaan iyo midda macaan iyo kuwa kale oo aad u fara badan isla markaana ku baxa biyaha webiga inta aysan imaan nimcada aybe roobabka beeraha tuulada waa kuwa lagu tacbado biyaha xareeda ah ee ka yimaada roobabka uu Rabbi keeno waxaana la tacbaa gu iyo deer oo la kala tacbo galley iyo masago digir sisin iyo waxyaabo kale oo ku baxa galleyda 6 sano iyo wax ka badan ayaa laga joogaa inta aan la tacbin ama la falin beeraha deegaanka kadib dagaaladii sokeeye ee ka qarxay gobolka tan iyo sanadkii 2015 xilligaas oo wax walba oo nolol ahaa ay ka luntay shacabka dega tuuladan Muuri ee isku raranka kudka guur kud u guur ayay ku jireen 6daasi sano waxaana ay noqdeen kuwa ku ceertoobay dagaaladaasi sokeeye oo ay ku waayeen xil iyo xoolo waxa ay ka haysteen xitaa caruurtoodii ayay ku dhawaadeen inay halkaasi ku waayaan balse wax walba waa qadar eebe nolosha ayaa daashatay boqolaal ka mid ah shacabka tuulada halka kuwa awoodana ay caruurtooda caasimadii dalka ee Muqdisho ay u rarteen kuwa kalese ugama bixin halka ay ku caruur dhaleen oo ah Muuri weligood ma arag meel la isugu ridayo hubka noocyadiisa kala duwan la isku horfadhiyo ama lagu dagaalamayo waxa ay ku haysteen maqal balse 6 sano waxa ay u noqotay 6dii sano ee rasaasta ka sokow alle ma jirin wax u calaamadaysan ka hortagid dhibaato ka dhalan karta dagaaladii lagu qaaday tuulada iyo kuwa kale oo aad u fara badan oo ku teedsan tuulada Muuri sida number Konton iyo deegaanada kale ee hoos yimaada laakiin wax walba waxa ay noqotay ilbaxnimo sanadkii 2020 dhexdeed ayay heleen wax u muuqda amni oo qaarkood dib ugu soo laabtay deegaanka si loo badbaadiyo caruurta ku diin gafaysay tuuladaasi kadib markii dagaalada sokeeye ay qarxeen oo qaarkood ba ay ku nafwaayeen balse waxa muuqata saansaan amni oo dib loogu soo laabanayo gudaha tuulada oo aan weli meel lagu ogeyn xalka ay wax ku dambeyn doonaan dhaqdhaqaaqii ganacsi ee tuulada ayaa la dareemayaa in uu dib u soo laabanayo maadaama uusan ahayn sidii loo baahnaa Cumar Guux warbaahinta Shabeellada Hoose tuulada Muuri